gudoomiyaha baraan hortaada ka sheegay in wax kabadal lagu sameeyey heshiis gaad baa kama gees ma waxa ay kareysaa oo qoranaysaa wixii gudoomiyuhu hortaada ka yiri. شركتان مار جروب شقوقين فربضن أي قبطي ميلا بضن عالم كأنا وانترناشنال ورنتي ميلا بضن بيتكسر الاستكاب يا الله قال إذا تكذو يجدد به هو هو الرئيس جيبوتي ليه السنة اللي بيقول حب أنت بقى هيسي تكذب مجال البوصاص هشيس كلهم بقى صد الصن ليه السنة وحلا قاضي عشور ولا قاضي شعب البنتلان وحلا قبطينا مجرد محل كل عادي ليه السنة عد كله أو أنا ونع أي تكدو إنفستمنت كوسا ما يسو حد جاديد بدأتكو رنتي وحي ليه ريكورد وحي أبي أتوقع بتي يساعد صو شقيس ريكورد كأجوح وها إنتو بوح على جو قيمين يا جاديد ككو إيمانية مركز دايركشن كو جاديد كو إسكامي هذا يدو عن لوجين لا هلك محاريس وقال إنه وسيرك وسيارة كذاها يجديد كبد البنتلان أحمد ياسين صالح وتشله هي فجرها إم تي في أنا ومخير عوض عيا النسخ السينية وسير وحاول بحين كبر نجس الساعة برش قدر وسيارة. بسم الله الرحمن الرحيم أم الخير سجارة أيام كوسي سلام يا رنتي وزارة كذاها يجديد كبدة وحى أي كهول قشة دجاجنا البنتلاندي حياب للركيذي هيكون اللي حبق له 100 كيلومتر أي واحد وي مسؤول كتها دمان مرسوين كجديد كجديد كبدو أي كحرتان دمان لحي كوني لحي ذا بقول أو كيلومتر هرمان مرسوين ك يو تكذها أي وزارة دو حي قطها متقنا لين منست يذا أي واحد وي وزارة أي واحد وي هوسي مثلا وحن رجينا إن شاء الله إن أي لين نهاي لبت كذود وتكذب قرض بوصاصو يتكذب قرعات ويدنا سنة كهرانت ذي وحوي حركة لقى شري ديارنا يوتها هنا يكهول قشوا هذا شقيسو شقدنا أي بلوضي وشقينا يسو تكتب على بوصة سنة رنتي مدة ذي أي بنتنا نجرتي دولة دي كعان كأيا نسمها كنت كده يو جيت كام بع نوقة تكتي كابياش دقالها أي دولة داس لقى دحلى أي قيب كهاين وحن مدة عفرتن كه سنة تكتب الاستعمالي مرو معمول كبدل هنجري يا مرو سنجرين بوحوي تكد عن انتفاع هذا إيو مرو البسيستم كي يا نظام كي تكد وحكي قد جيّا وإحنا اللي قلوا فينا إيه مركز توجري مرا معمول جرين يا مر معمول كبدل عن السنابة مركا تكد عن تاريخ درب إلى ذا هاي جارهان تكد مقالة بوساسو وتكد رنتي كوعان بحذي رنتي إن أي بذي عذف ولا بذن أي كسو دجان ما دام أي أولو ذا هاي خليج كعربته إيو دلك عمان iyo martaqaana ay dhamaan waxa weeye golf of aadan waxa weeye dhinaca wixii naga ahba ee waa tikad strategy ml strategy ku taala marbay kaliya shaqeyn jirtay dalka Soomaaliya markay burbureen oo ilaa iyo Hargeysa ilaa iyo Kismaayo iyada wax looga dejin jiray marka runtii waa martaqaana ay waa tikad si gaar ah mar runtii aanu hadda u baleen gareynay in dhismahii hore iyo sidee u dhisnayd wax laga bedelo oo extension lagu sameeyo runtii dowladan dowladda ka horeysay ayaa heshiis ku gashay tikada in extension ay sameeyso shirkad Biono la oran jiray marxalad farabadan ayay soo maray heshiiskaas dib u dhac farabadan oo yimi la ajligeed waxa uu heliyay iyaduna in project managerki amni darro maartay loo dilay xukuumadani haday timin runtii heshiisyadii hore loo galay halki ayay ka anbaqaaday oo deeshis caalami ah markay xukuumadda Puntland maadaama aynu nahay systemkeenu yahay system constitution ku dhigan wax kasta oo ma taqaanay heshiisiga ah international law waayay muddo kooban baa wasaaradda joogtay oo hal sano halis dhihi karaa guriga agaartay muddadaas runtii waa mahadsan tahay waa sax muddo hal sano ayaan hadda wax weey hawsha wasaaradda mas'uul u ahaa hormood u ahaa muddadaas waxaan gaarnay guulo farabadan oo mashruucan oo ahaa mashruuc taabagal ah oo runtii muhiimad gaar ah ugu fadhiyay umada reer Puntland waa dhaqaajinay oo tii dhameystirkoodana runtii waxaan ku soo beegmay xilli wanaagsan oo runtii shaqooyinkii ka socday dhanka garacadna runtii dhameystirkeeda iyo maart xarigjarkeedina de runtii qayb weyn baan ka ahayn ka xukuumad ahaan qorshayaasha hadda aanu u tagnay safarkii dhawaana
wuxuu ahaa takadu siday u heli lahayd dhul free zone si ay ula tartanto takadaha kale iyadoo aan runtii dadka community ga ahaa ee deegaanka takada garacad laga dhisay aanu ku baraarujineynay takadu inay horumarkeedu ku xiran yahay inay hesho dhul free zone oo umada lagu soo dhaweeyo oo waxa maaratay laga sameeyay horumarka ah sida haday noqoto investor ee maaratay warshadihi in maaratay dhul loo helo dadka investorska inay helaan in dhul maaratay waa inay ka duwanaataa degdegaha kale ee shaqeynaya ee jidad kale ee adigu mahadsan ee shirkadan lagu wareejiyay wajiga koowaad ee SSN kadda oo qaatay mashruuckan maal guru DB World sidee ugu soo socoto maxaa lagu soo xushay runtii DB World haddee waxa weeye mashruucaani markii la xayeysiinayay dhismaha constructionka cidda la siinayo waxa la geliyay tender si standard oo caalami ah shirkado badan ayaa soo xareystay oo ilaa iyo 10 shirkadooda shirkadan Mar Group shaqooyin fara badan ayay qabatay meelo badan oo caalamkaana waa international oo runtii meelo badan bay ka soo dhistay kaabayaal dhaqaale sida tikado iyo jidadba haa ugu horeysa Djibouti iyo dhulka meelo badan hadda waxaan u maleynayaa maalin dhaweyd markay projectigan qaateen tikada ku yaala Mareykan ayay maaratay xarijarkooda ay aadeen oo dhileygu uu keenay inaannu waqtigii ay balantu ahayd in lagu daro shambari marka waad gareemi kartaa marka runtii waa shirkad capacity u leh dhismaha tikada ay wasiir adiga mahadsan shirkada Mar Group ee mashruuca qaatay hal iyo laba waxay dhistay Saan hadda idin sheegay Djibouti projectigan maadaama uu noogu dhow yahay projectiga ay fulisay degada Djibouti ayay dhistay qayb kamida sida maaratay Jabal Cali tikadaha Imaaraadka oo kaleeto waxay dhiseen iyaguna way waartay haddii Google kooda la galo waad helaysaa referencegooda tikad walba iyo goobtay ka dhiseen iyo intay capacitygoodu tahay labaduba 2017kii badii uu waxa lagu wareejiyay degdeg magaalada Boosaaso mashruucaas madaxweyne gas xukuumadiisa saxiixday waxa dhacday mashruuca markii la bilaabay lahaa xataa in shaqaaqooyin ay ka dhasheen oo markii la yiri guryaha la dhaminaya la ballaarinaya in dadku dhinteen hantina ku barbartay lix sano dib uu waxay gacanta ku haysay degdeg magaalada Boosaaso heshiiskuna wuxuu ahaa 3 sano lix sano waxaa la qaaday canshuur laga qaaday shacabka Puntland wax la qabtayna ma jirto maxay ku dhacday lix sano isaasi dhacday waa mahadsan tahay horta fahanka ummadda iyo qaabka wax walba loo ogaanayo waxay ku xiran tahay hadba ummadda waxa loo sheego dadkuna runtii marka ay fahankoodu yahay shaqadan 2017 bay ku taariikhaysan tahay intii ka dambeysay maxaa dhacay xaaladuha soo darsay mashruuca maxay yihiin waxaas oo dhan waxa laga yaabaa inaan si badan loo sharixin oo aysan dadku aysan war badan uga qabin sidaa daraaddeed marka qofka war ka xun sheegaya ayaa mar walba loo nuglaanayaa intiisa la qaato runtii mashruuca horta marka hore Deep World ma ahayn shirkadda heshiiska lagu galay Pioneer bay ahayd iyada ku saxiixinayd iyada ahayd project-ka inay fuliso bishii 4-aad baa halka la yimi oo side-ka ay timi shirkaddu shaqada lagu wareejiyay wixii intaa ka dambeeyay waxa lala kulmay caqabado ka imanaya been loo sheegay dadka community-ga oo tikada related kala tikadii waa la gatay xukuumadii hore dhibaato mar far badan baa maaratay soo wajahan in la dhiso lama rabo in maaratay loo xiro tikada kale oo ay maqaam istaraatiiji iyadu ku taalo waxaas dadka lagu shubay laakiin waxba kamaysan jirin shirkadu heshiisyadii lasoo galay heshiisku heshiis la qarsanayay ma ahayn heshiis baarlamaanka la geeyay oo la qaybiyay oo maaratay hard copy-giisi oo la ansixiyay buu ahaa wax walba ku qorana bit by bit buu qof walba ula socday marka runtii laakiin dadku way iska garan kartaa marka meel laga guurayo oo meel horumar ah loo guurayo ummadu inta badan waxay ka faafisaa dhanka xun dadku sideedaba isbeddelku dhinac walba ah uu ku adag yahay mararka qaybtood marka baahida dekedu ay u baahan tahay dhul ku filan oo dhanka banaanka ah waxna waa property dawladeed waxna waa property gaar oo dad gaar leeyihiin wixii property dawladeed cidna la weydiin mahayo oo property dawladeed bay u badan yahay dhulka tikada xayndaabkeedu ay wajahada hore ay ku leedahay wixii property dad gaar leeyihiin wax qarsood ma ahay wax taariikhdeeda la og yahay weeye tikadan ruuxeeda marka halka laga dhisay 320 guri baa laga dumiyay waagii dawladda kacaanka
dadka guriyooda laga dumiyay geedka aad u jeedo maxayd buu aha hostii sanad nin la yaqaano caan oo muxtarif oo wadanka laga yaqaano gurigiisu aha awuhiis kale kulli halka ku dhasheen laakiin marka tikadaana dan guuda la keenay uu ku khasbanaaday inuu ka guuro oo ka tago iyadoo marka aan waxba loo sameeyneen oo la leeyahay guur waxa block laga siiyay waadaas dhulka gacanta ku dowladda ku haysay blocks baad dadka la siin jiray blogyada la bixiyay marka magaalada ku fiday dadkii halkay ka guuray 300 oo guri halka laga dumiyay bay ahaayeen markii tikadan hadda ay muddada la soo intee lagu intifaacayna hadda way muuqataa in dhul u baahan tahay dadka marka dhulka gaarka ah property-ga iyagu leh haddii waxa weeye xukuumadu istaraatiijiyad iyo qorshe waagaas lagu heshiyay baa jirtay oo loogu talagalay dadka in guriyahooda inta laga wareejiyo ay meelo kale degaan oo loo asteeyo loona awood celiyo oo qofkii aan maadaama hanti gaar ah u leeyahay ahayd meeshana mashruuc laga fulinayo in sidaas maartay dariiqa loo maro way lixdi sano ka khasaartay umadda Puntland oo cashuurta laga qaadiyay runtii taana bishaaro kale umadda reer Puntland wax waqti oo ka dhumay maba jiraan heshiiskan wuxuu ku taariikhaysan yahay muddada 30 sano ahayd lixdaas sanadood wuxuu ku xisaabsan yahay shirkadda DP wala shaqada gacanta ku haysa maalintaasu startingkiisu yahay endedkiisuna waqtigaasu yahay marka wax hadda ay xukuumadda Puntland ay ka qarinaysa umaddana ma jirto sidaasuu ku taariikhaysan yahay muddada 30 sano ahayd oo waqtigiisu 2017 uu ku taariikhaysan yahay runtii horta heshiisku Puntland Soomaaliya dal burburay oo runtii maamul goboleedka ugu horreeyay Puntland buu ahaa waxyaabaha kabashada lagaga jiray bay ka mid ahayd in waxyaabaha developmentiga ee horumarinta ah maamuladu ay u madax bannaan yihiin Puntland wixii development ee kaabayaasheeda dhaqaalaha iyo jidadkeeda iyo horumarka deegaankeeda heshiisyada internationalka ah way la geli kartaa kambaniyada maaragtay nooc walba yihiin marka runtii constitution-ku ma dhammaystirna oo dowladda federaalka ah iyo nidaamka federalism-ka la qaatay wax farabadan oo dhanka constitution-ka u xaniban ayaa jira qayb waxa ka ah waxyaabo fara badan marka wixii development ah waxaa heshiis lagu yahay in laga saaro wixii development ah oo horumar ah waa madax bannaani dhammaystiran in maaragtay la dhammaystiro laga wado oo hawshooda horumarka dee aniga hadda tikadayda maxaad u horumarinaysaa maxaad ribeerin ugu samaynaysaa maxaad cid khibrad iyo aqoon ku dhaanta ugu yeeranaysaa central government-ugu ima oran karto marka arintaas maaragtay legitimate u siinaysa Puntland inay horumar ku sameeyso kaabayaasheeda dhaqaalaha marka wax heshiiska ku saabsan dowladda federaalka oo geeyay runtii maba loo baahnaa automatically horumarka degdegga magaalada Boosaaso ma loo baahnaa inay laga soo yeeriyo central government filla Soomaaliya inay tiraahdo tikadiini maanta waxba kama qaban kartaan sideed ha ahaato ma yasiir ma soconayso shirkadda lagu wareejiyay garoonka waa maanta qabanaysa shaqada koowaad ee tikada ma wacdi kartaa shacabka xilli la soo gabagabeeyay soo gudashada maadaama 6 sano hore ka khasaartay waa mahadsan tahay runtii horta tikada dhismaheeda 450 mitir baa lagu darayaa hadda baltiyada tikadu waxay ka kooban yihiin A iyo P iyo C iyo D iyo F baltiyadaas runtii way kala qaybsan yihiin baltiyana waa baltiyada hore aad aragtaan oo A iyo P baa la yiraahdaa waa qaybta maraakiibta tikadu maadaama ay dowladda kacaanka dhismaha ku socday iyadoo dhismaheedu dhammaystirmin ayay waxa ku dhacay waqti maaragtay xoolaha carqaladihii iyo maaragtay isdaba orodkii waagaas dhacay kadib way baxday shirkadii tikada qabyaa lagaga tagay marka muhiimadu waxay tahay hadda waxaanu haysanaa qaybta hore ee maraakiibta hadda ku xirato 475 mitir wey maca rawrawgeeda 475 mitir ayaa waxaa lagu darayaa 450 wajiga koowaad marka lagu daro dhagaxa aad aragto ee ugu horeeya ayay gaaraysaa design-ka tikadu darbigu ku dhagan yahay suurteedu waa la faafiyay waa la hayaa hadda siday tahay iyo hadhow siday noqon doonto waxaan isleenahay 450 marka lagu daro 325 mitir bay noqon doontaa jambiga annaga hadda maraakiibta noo timaada dhirirkeedu waa 400 mitir
سجاشن بقول بيسوق شيئا مركا كيبتاس كمرش جناسية قاد كودنا وحو حجم كودنا ترنتي وهذا تكد ويس بالإجراءات ويكوف لانتها لكن ماشان أسرع النوع يا واحد هاي إن أي نوع مادان مراكيب كوا وين مراكيب تان الله بقول يشان لعاتن متر دركودي هاي صدق بقوله متر أي تهاي مركب كاسي أول مستيد صدق تون كن أو كونتينر بقى هذا هي مركب مهم دو أي تهاي مراكيب تا كونتينر شيء منطقة إيو تكدو درلت كذا مركب بلتك على دسو وحي يرانا يسع ويشش كل أقوت على جلي إن أي قاعدان سيستم كونتينر إسكا وسهلية إن أي دجيان هذا بقلب لوجو تلقى لي كونتينر هذا مركب إيساران جاري إنه كده جيو ويجودي الآن وحتى مراكيب تيجي كده جيانين. وسير صور كم حاجة موضة ما ملها شركة ده أدي هو وسير كيا أي شخص كلام في العلم ده بقى كتير براه برشل وما ملها شركة ده مشروع الغوري شيء وما البرو يو أدي هو وسير كيد كده هي قاعدة كبرت بنت لها وكل يوم بنت لها شخص كلام كتير. شخصياً سوى قصة من حوينها معها قصير كريكي مساردة معها قصير دوري مساردة حب ماموسك نوع عاسق وكتشوغو متك مدى قصك من حوينه محوية وصير وما هسنت هاي رنتي هرتا شقضو وشق غران وحالله شقيني انو ومدر المنتل عندي قف كنا حقوق بوليه اما ها هادو اقرب هذا مدى حوينها اما ها هادو قف كفو تيتلك مسؤوليتنا دي قفك لو مقعاب اياه كشقيه قفك كلو انسان كهو ريد مثل اننا حقوق دي سكوما واي كرو مدحوينها اي قرابيهين وحا اولي قف البعركتي اقون ودلك ديغانك او شقين كرو باشا لجوغو اما لمرينا هدو قفكو عدسو دوين تيت كقيب غلانا ماها انو شقا غارة او صغو مارتي او surma ku haysto ama wuxuu ku qaatay uu wato qofku de wuxuu leeyahay aragti iyo fishin dalkan dadka loo shaqeynayaana protocol kooda wuxuu ka geysan kara in maaratay uu soo dhawintooda ka qayb galo inuu martiqaadkooda ka qayb galo marka madaxweynaha qaraabtiina meel walba ka fogow oo yaan lagu arag de qofku waxaan u maleynayaa inuu san istaahilin way habba muska baa rabna inaanu cadeyno halka uu tagay wasiirkii waxa ay dhigtay falcelin badan baa ka soo noqotay waan soo dhawayn karaa tiim imanaya wala maamuus karaa wala shaaf karaa shaqa tani meesha mashruuc baa lagu wareejiyay shirkadda nabulu adigu dowladda baa wakiil ka ah wasiirkii dhigtay ahay habba muska qofka meesha uu tagi karo waa la garan karaa ka waxa waa inaad u cadeysid shacabka adoo si kuuntahay wakiilka uma tahay ee bismaha wajiga kowaad u tahay inaad u cadeysid wa maasan tahay runtii horta hadda sawirka aad isu taysay waa soo dhaweyn way soo dhaweyntuna waan qeexay oo qofku bini'aadinka ah oo reer Puntland madaxweynihii baad isu dhawdihiin ama qaraabtihiin kuma waayi inu lafada sida tadgareeyo qof imanaya ama uu soo dhaweyn iyo marxabeyn ugu tago ama uu ma taqaanay sharfo qofka bini aadanka ah de titleku madaxweynaha qalin gacanta ku haya waa qoraa isaga magacaaba marka meeshaas qof title leh baa tagaya dastuurka meelna kaga ma qorna qofku ama madaxweynuhu qaraabaha noqdaan ama yeesan noqon cidii rabta in la maamuso ta qofku saaxiibtinimo qofku ku aadi kara wasiirki wasaaradda ama mas'uuliyiinta kale ee dawladda ee meesha shaqada ku lahayd bay israaci karaan oo de hawsha meeshaasi waxa weeye inay isla qabtaan bay ku ballami karaan marka runtii dadku meelo badan bay wax ka eegan oo marka ay wax eegayaan dad badan baa waxay u arkaan marka qofka meesha jooga ee mas'uulka ah mana dhicin hadda marar badan bay hore u dhacday in aad aan jirin qofka la isaga jeediyo oo la yiraahdo wuxuu wax la jecel yahay dadka isaga maaratay sida gaarka ah qaraabada ula ah marka taasi ma jirto dadku qofkii taaso kale waxa weeye qofkii meesha wax ka eegaya waa qof isagu oradkiisu gaabiyay way isla ma hadsan tahay sawirka waxa tiri soo dhawayn buu ahaa imaanta marka tagtay gobjoog u ahaa oo shirkadda heshiiska gelisay
وجعلهاي رنتي وأنا دريمي شكر ربنت لأن حق بيقولي إني وقاعد هاي قف وح مجرد هاي وماشى عن كعليه هاي ضدكو وحياف ربضن يسكو خلدان باكرة هذا ماشى أنا لو هشيس ككو صحيح هاي عد دعلك هاي ستة أو هشيس كأن صحيح هاي دوكيمنتي دي يحكو فيل جريسين هاي فيل كهذا كعكر رية عد هذا يكو قرنت هاي أو هبل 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 اللي يراه ذو هذا واد يتوسي كرتاي وضرن كرتا واتن وزير لكن قفكو سديس سبب ماشى هب معموس كلو تجي وأدو بيدو ماش عن تقنية شركة دان مارم جروب با واحد لجوسي كونستراكشن دافور كونستراكشن كوها واحد لجوا جي جن عصير البنتلانة واحد لجوا جي ومت كله ومقعية ماموس كله دجاجنا البنتلاندي مركز رنتي حقوقه حدت كوي جار كقولي هي واحد لذا مركز قيس كم الحين هاي جن عصير كبشوك كاري شيء شركة دل في لسان وهاي هاي مرتك صقي بشيء قف والباء وماشى سنة لتجي أما مسؤول دولة ذيد وعن بروجكت خسين هالنقطة أما ميدو خسية هالنقطة أنتوا أما قف شعب هالنقطة أنتوا وحي كتجان إذا إيو أنا وحوي وينين أنا وينين إني أمد إذا ريد بنتلانت وين بدمين ها بعد ما كبرت لانت كرفلي بودم بيه بحلا منك شو لاي سرد كلا صورة في قب شو أكاهي بعدين حكومة إني وح كبدل خصمي سيشي سبيكر لذلك الشركة دي خلاك حلي قاعد توي عند أس ودمين بقوله هرتي سكيري الشيء سكون حكى بدل بالي بسمية وحنا إذا كعس إنه قراه هر كنتها إذا كون قولي هر كن أيام شركة كلا واحد لك عشان الشيء وهالشيء سكي كتاريخ إسناع لبكون التدابير طبعا حكومة دي كوه الرئيسي أيام قشي وحلي جايين بدلين وسيدي سي أنا قلنا سيدي هذا بعد نقول نحن نروح قرصنا يعلم هذا شقادة عن ودنو مد قرصونا ما مد بري هدي ما ليت كأنه كوش قين إنه نقدر ما تنا وامد لدحل دونا وحكومة ده نقدر ما يسا كوش قين دونتو مارك واحد سلية هاي رنتي واحد لو با مقام دونا أنا واحد إنا نقارن إنه واحد بدن سكر دين مش واحد نو ملايني يا أنا واحد نربنا وما دري البنت اللي عندنا أنا كوش قينه حقانتي يكرتي دي يمسؤولية دي نلاقيك مضي قفكي ورحمة الشيلة سحهم حوشيجية سجيج جرتا أنا جا هذا اللي شوقنا هيشيس كأنه فلنا إنه وهيشيس كي كتاري خيسنا على بكون تدبية تون أفر بقول يا كنت متربي تكدو أحد سدح وجبة لوكال فلنا يا وجهك وسنة كان على بكون يلا بعدين سدح أيو ديسمبر كتاري خيسين حرك جركيسي لبده وجهه كرنا لبدا سنة إنه كسر وجهن أي كتاري خيسن تهاي وحنا سيد بيالله حتى هدي وجهني لما عضو وشقادو تكدو إسبدل وين أي سمايسو إن عن لسوغين لبدا سنة إيسوس عطي سنة كأغوه الرأي إن لغاديغو وجيغة فوقات واي بدومين ها بغلان بحورتا دو كشيري إن وحك بدل وسمي شيس قاد بحر مدنس موحا إكريسا وقرنسا وحي بدومين بحورتا دليل هدي جران وح لغو عدينا هايو إن هشيس كان وح لغا بدلي هدي إن أمد الله صبرنقا أنه قاب بديدنين لكن هدي وحف كل أنا واحد ما هو قدومي هم يشوفوا يري. قبتشوا قال. رنتي قدومي واحد مركز عايش ويدينيو. وولي هاي وزير مشروعي دكدة شركة دي بي أنا وبعلى جوريجي وحل جوريجي شركة دي بي وول مدعوينها أيها يري 25% أيها لو سعلي ومدرين مونتلاندي وحنو قرينا إن ما هي وحنو شيء نبيه. سيكون مدعوينها قصة هنا ويري تشيس كأوطان هذا وسيرك قصة حبيبي. وحكبت منا نوقيم بي وحكبت البلوس مي حكومة دولة بس ويسمى قدوميه سؤالها عن برلمانك يقوي ديني وحي لما مشروع عينه حتى كوضع شاكين انه أنا على حد كله مشروع وحكبت الكيس وحكم جيران واي قفكا ورحمة شاكا الرباء انه مشروع عكاليقو مد انجرين انا قد وابكوشي اقنية وحن كنا لي waxa uu ku taariikhaysan yahay dawladdi tan ka horeysay heshiiskii gashay baan implementation-kiisa iyo fulintiisa anagu sida ku wadna insha Allah markaan dhameynana de war jirab cakaaru iman baa la oran jirayo anagu markaan dhameynana de baltiga xariga waanu ka jari wixii damo dhameystirna shaqadeedu way sii socon cid kasto timaadana waxay ka anba qaadaysaa meeshaan wax keenay hadda kaddaas waqtiga ay soo shaqaysay qof kasta kama dhaxsoona فإذا ذي أي أمد ريد بنتلاند كهشي
marka waxaan isleeyahay umada reer Puntland awalba umad runtii kaabayaasha dhaqaalaha iyo horumarkooda mar walba u taagan ayay ahaayeen haddana intii in laga laba jibaaro mashruucyada dalka ka socota ma haddii ka dakeliya raporka ayaa waxa lagu daray 800 oo mitir iyo 300 oo safety ah 2.4 buu ahaa waxa lagu daray 800 iyo 300 oo safety ah automatically waa 3.4 airportada ugu runweyga weyn buu ku jiraa airportada heshiiska lagu galay airportkana sidaas oo kale to company international investment garaystay faa'iidooyinka laga helay waxay tahay hadda airportku wuxuu u qaabaysan yahay inuu diyaarad kasta oo cargo ah inay timaado oo mataqaanay ay kasoo degto landing ku sameeyso waxa socda bihi oo magaaladani runtii waa magaalo kulul waxa socota korontadii oo runtii magaaladani ay aad ugu baahnayd horumarka marka socda oo mashruucyada ee gobolka ka socda waa waxyaabo farbadan oo ay baahi gaar ah u qabtay magaalada Boosaaso umada reer Boosaaso waxaan leeyahay si gaar ah halala shaqeeyo dhammaan mashruucdaas in la garab istaago sidii ku fuli lahaayeen waliba mashruucdu kambaniyada internationalka ay gacanta ku hayaan oo ay fulinayaan haddii adduunyo standardkeedu yahay standard dhameystiran ayay heshiis ku galaan oo ka shaqeeyaan waxaan rabaa marka inaysan xaal mastuurkii deegaanada iyo sida aynu u fakareynay maskaxdeenu ay ahayd inaan lagu abaalay gareyn facility kasta iyo wax kasta u baahan tahay in la garab istaago waxay naga ino haray weey inta waxaan ku soo gabagabeynayaa wasiirka wasaaradda dekedaha gaadiidka badda Puntland Axmed Yasiin Saalax oo wajahay fagaaraha MMTV wareysigan waxa ka imanaya magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland waxay la socodsiinaysaa anigu Malkhayl Cawad waxaan ka daawanaysaan MMTV inta ay ku doono wareysigan wareysiga waxaan ka tagnaa